حبت واحد كسرت ماشى اللي إلى هذا جدو واحد كسرت البردة واحد كسرت شبل هذا خاصة واحد كسرت شبل هذا دحيح واحد كسرت هيران واحد كسرت بدلان واحد كسرت لاس عنود صومالي هالكاسة مريض برعة كشرتوا أيضاً واحد كسرت وها صورنا وحبت كسرتوا waa mas'uuliyad deeda qaato garabka u rito inuu maartay Soomaali heshiis abuuro madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa kalmaddu ku hadlayna way Soomaali heshiis dowladan la heshiis halkaas ku baabaado waxba kama ursana dowladina heshiis kama jiro dowlad kasta dambay ka leedahay ma aqaan hadii madaxweynuhu ku qanco UN-ka inuu inta tagay ka qodbeeyay halka qodob oo maanta Xasan Sheekh amaanta ku qaadanayo oo waayihii hore waayahan aan arag قف كشرع جبها كعرر، لكن إلا حسوسيه أنت ذاتك، بفهمت؟ وهذا مود إنه أساس بلاوة، ودحك قبشة ودحك قبطي. ترى مدحوين حسن وحيا على قاركو درمهان تمركي اللي يراه ذو وحفر بدن وهدر وكهل لي، لأنكم مركو مكته هيك سنة يو كرسي قاس ومغضو. نن اللي يراه ذو وحن جاد وتشعلان تري الرواية وتمتلي نن اللي يراه مصطفى حاتشي أو أبو أنا ذا سو معرضة كمدها أوه هو شبوتي كتشي دي الرواية اللي يراه كرسي قاس وكو عاشقي ربما أنتي قف مركو كرسي عاشق صيحي سو معرضة ديوان ما قش هذا وحا وكو هذلي أنا تاريخ ذي قلي دونان مدحوين حسن رمحانتي سومالي هشيسة دوني دل الله هشيسة أرنتاس رمحانتي وحكما عرصنا دوني دينا حد دوني دو دانا فربادان اي دل كان كالي دوني موضا قان عنكر وعادو قاقا ايو صاحيب قاقا ايو واحس كود احتروي مركا دوني اد قان عنكر تاو مجرو دل والبابا مرادو كالي مراد كسان انو كا في رتور ربا مركا تاس مركا وحاويو dibaato Soomaali ku soo noqotay oo maartay ayay noqotay midii ahayd Soomaali heshiisana meel kasta gobolka saxbad ba ka socota meesha la yiraahdo xabad waxay ka socotaa meesha la yiraahdo gado waxay ka socotaa Eelbarde waxay ka socotaa shabeelada hoose waxay ka socotaa shabeelada dhexe waxay ka socotaa Hiiraan waa ka socota budlaan waa ka socota laas aanood Soomaali halkaas ay maraysa burca ku jirto ayaduna ay ka socota waxa soo dhan oo xabadu ka socoto waxa mas'uuliyadeeda qaato garabka u rito inuu maartay Soomaali heshiis abuuro madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa kalmaddu ku hadlayna way kalmadaas marka waxaas markii hore ma ursaneyn maanta waa ursan yihiin waa waxa ku fiican madaxweynuhu inuu is weydiiyo وروحي أتكو هذا الشيء وحنا ما هني سيء الشا رما هانتي إنه تاس درين كاس قاط وواحد يكون في عنتاي وأنا واحد بلشنا استوب عليه هتقفنا لما حساب تنتهي وواحد نقول له حساب تما يكون في عنتاي وهي هدي استوب عليه حساب تنتو وحوي نيك هو جانك أوه وحوي مد دنك خاله هو مرات كيس كقون سري أيا أمر هيرني ما أمر شخصي هان وحو كهلي وكد دفاعي لكن وحو مدعس ولا سمي هيقفك Soomaalidu ma difaacdo waxyaalaha hadii buu dhacan ugu keeno dawlad laanta la dhigeen taas ay ugu badan midaas waa midaas mid kale oo ku xijinayo Soomaali heshiisa dowlad la heshiisa halkaas ku baabaado waxba kama ursana dowladina heshiis kama jiro dowlad kasta dambay ka leedahay ma aqaan hadii madaxweynuhu ku qanco UN-ka inuu inta tagay ka qodbeeyay Washington-na tagay intaas haday dunidii tahay dee uu qaracsan yahay saan u malaynay لكن intaas waxa weeyo duni maahan waa dawlad shirkado maartay loo soo dirsatay dalkaana fowd ka sameeyay wixii ay ka sameeyayeen dantii ay kaliyeen maanta waxa weey taas marka waa midaas mid kale ku xigta midana waa Soomaali heshiisana hadda meel kasta markay xabad ka socoto Soomaali heshiis ma jirto leedarkii waxaas isku keen lahaa waxaas baabi lahaa ama urin lahaa wixii uu kaga hortagi lahaana maanta waa noqon waayay madaxweynuhu
wax Soomaali inuu kula xisaabtanto ay mudan tahay oo waliba qaar kood kuwa jooga ee Puntland idaacadaha ka hadlayeen waxay tabanayeen ee dhibaato asagu noo geysta xabada naga dhex wada kuwa jooga ee Hiiraan dhibaato asagu noo geysta xabada naga dhex wada kuwa jooga ee Jubaland dhibaato asagu noo geysta xabada naga dhex waday lahayeen ee meesha la dhigay gado ay lahayeen marka waxay ku fiican tahay arintaas maareeyta inuu madaxweynuhu ka garaabo inuu qodobkaas maarta ku qasaaray oo uusan ka soo bixin oo Soomaali ka raali gali way mudanta qodobka maarta uu kaliya inkastoo xisaabtanka la rabay xisaabtanku qofka uu rabay ku yimaaday inuu ka bilaawdo maalintaan maxamed siyaad barre dalkan ka ridney bangiga ganacsiga warqadihiina waa dhex yaalay dokumentiga waa dhex yaalay boosadii waa dhisnay wax walba way hagaagsanay dagaaladii ahliga ahaa markay xoog u bilaawdeen oo afar biloodkii waxaas la yiraahdo ka hor wuxuu way hagaagsanayay wixii markaas qasaaray maxay u qasaareen in la isweydiiyo si looga heshiiyo way mudanta oo dadka loo xasuusiyo haddaan wixiina waxa oo moogtahay wax dhacay haddaan laga xisaabtamin wax dambe oo hagaagayaa uma jiraan qodobka kale oo maaragtay haddana qaba midaan ah waxa weeyo halka qodob oo maanta Xasan Shiiq ammaanta ku qaadanayo oo waayihii hore waayahan aan arag qofku sharciga baa ka cararo laakiin in la xasuusiyo hantida dadka ma fahmta waxaad u moodaa inuu aas-aas bilow ah oo dhex ka qabashada u dhexda ka qabtay waayo gadaalna dembigii waa jiraa horeyna dembigii waa jiraa gadaal waa jiraa oo laga bilaabo dowladdii cabdiqaas ee maxkamadaha kasoo gudub maxkamadihii kasoo bilow dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa tii Sheekh Shariif ilaa tii Xasan Shiiq ilaa tii Farmaajo ilaa tii haddana Xasan Shiiq oo maanta joogno intaas dalka waa la boobayay guryaha waa la gadanayay dhulka waa la dhacay maalintii ugu horreydan waan ka hadlo dhulkan oo ku yaalla airportka agtiisa oo dabaqyada faraha badan ka dhisan yihiin waa dhul qaranku leeyahay ku danaysa shakhsiyadeeda loo qaata la xisaabtan ay rabtaa yaa baxshay yaa dhiibay yaa haysta sharcigana waa in loo siman yahay.